قدوميها يدا مارينتا مسيبوين كاقرانكا سوماليا دي صدمة ايا مانتا وحاو بوغدي كايدكا اما بقاركا حرونتا دحية صدمة او يكود جران قيباها كلادوني راشينكا تاسو اللوغو تلقلين دوان لقيد ديگانا دي الشاب لغا ساري قدومي محمود معان لأياشيغي انكا يدهانا يود ديار قروبين سيدي قرقار ايو قرسين لهايين مقالوين كيد ديگانا دا قبلا دا دالكا اي دوان لغا حرين دون الشباب او يغو هر ريسا مقالا دا عيل بور قدومي هاياشيغي مارول بايكا قوان تهي او قرقاري دا بلشادة سوماليا دا اساقو باقو داري قيباها كلا دوان بلشادة وحانو مهد علين يا اقاسمها واحدة قرقاركا ايهادة مارينك مسيبوينكا اقاسم السهرة هي تيم كيدا لشقيو وحان جوغنا بقاركا هي دا صدمة بقارها دا ميت كميدا بقارها دا هي دا صدمة ورهنتي اي كود يار سنتهي رهاشمة كلا قدسان iyo noociisa kala gidisana iyo dabcan daawooyin iyo dhar wixii la heli karo waxaan rabnaa insha Allah ta'ala hadii Ilaahay yiraahdo inaan maalmaha soo socda bilaawno daaburida raashimada sida dadka ka soo barakacay laascaanood oo daadsan magaalada daafaheeda oo ay colaad u saameysay iyo waxaan rabnaa insha Allah ta'ala inaan daabulno raashimadii kareentood iyo wax alaala wixii la heli karo qalab iyo dhar iyo dawo ah oo dhulka la xoreynayo oo hadda uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku maqan yahay dhulkaas oo runtii dhul baaxad weyn ah oo dad ay ku dhibaatoon yihiin waxaan rabaa halkan inaan runtii uga baaqo ummadda Soomaaliyeed inay maadaama ay hadda sodma ay u qaabilsan tahay arrinta emergency-ga oo dhul baaxad weyn oo runtii muddo dheerna ay kooxahan argagixisadaha ay ku habsadeen dhulkaas oo u baahan muddana ay dadkaas ku rafaadsanaayeen in maadaama aan anagu diyaar nahay oo aan u bixi doono dhulkaas in wax allaalay wixii la heli karo la keeno nugula lagu darsado ciddiina raacaysa ina raacdo ciddii aana raaci kare ay keento si loo gaarsiiyo waxaan rabaa insha Allah ta'ala inaan halka iyana uga baaqo hay'adaha internationalka ah mataqaan doonayo runtii inay meeshaas wax ka qabtaan inay si dhaqsa u yimaadaan oo ay nala soo howlgalaan waxaan rabnaa insha Allah ta'ala inaan dhulka ku tagno waxa ilaahay mahadiisa inay ciidamada xoog diyaar noo yihiin oo aan diyaar u nahay inaan halkan ka rarno raashinka iyo dawada iyo dharka oo aan jidka marsiino oo aan geyno dhulka dhowaan la xoray doono sida Ceelbuur iyo dhulka karantada ku hareereysan magaalooyinka runtii waaweyn oo ay khawaarijta laga bixin doono maalmaha soo socda waxaan rabnaa inay dadku ay dareemaan yusri inay dareemaan maxaa yeelay cusri ayay ku jireen muddo dheer aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa agaasime adiga iyo howladeenadaada sida wanaagsan oo shaqadan aad u haysaan haddii Ilaahay yiraahdo waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ummad isku filan oo qacmaheeda iyadu ku adeegato Alla ka dhigo booqashada gudoomiye Maxamuud Macallin waxaa ku helinaya agaasimaha guud ee hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Dr. Sahra Cali Yuusuf Cabdi Sattar Xaaj Cali Shabelle TV